مقدشو أي كده عن قرحيو إدباتوين كلاي هدالا نولاش هداد كا مقالادا غو حاكا جرا إسبدال لكالا الدوان منجرتو وح سامينا ويكويا لطي هور مركا بلشادا عاصمة دا غو حاكا جرا نولال آديا حيباها عاصمة دا مقدشو حيليغا هبين كيا غو حاكا جرا نولال كا دوان مدى مالنتي اي مقالادا داد رادين يا جوي دا غناشو أو كان نصانا يا بوقا إيكولايل كبالنتي أي حيليغا هبين كيا وحا أي تغان حيبتا بدا ليدو وحا إيقادانا يا نعاودا ليدا يجويغا قبو أي حيبتا حيليغا سي مقا يدو إي هوتيلو أي لغو سو كرديي كوي هورا أي هريرا حيبتا كودسنا دالان يرو قويسس أصحاب إي لبانا يال أو ككل يميد حافظة همقالة مقدشو أي تغا بدا حيبتا ليدو حيليغا هبين كيا وحانا إي دونتان شيكو شاه يد الحيس والله هو جو معان او بوق لهين او قيره لهين او ان جو النبضة عاديك عاد معناها سي كلسون كجرتو وان مخهيتو يهو معان له ما شاء الله اذا او هيلا حبت هبينكي ما اسك لوغيا تا كسنتغا حقنتغا كدب ميلان شاه كسيعبا كدب سي نبدان غرغي كتغا ما شاء الله dhalinyarada ku damaashada xeebta leedo ayaa ii sheegay in jawiga ka jira ay ka helaan deganaasho marka ay dib ugu laabtaan guryahooduna ay dareemaan farxad waaw ma sha Allah marka inta aan ka baxo aan gurigeyga u heeyo in waxa way aad baan u seexdaa waqti fiican baan qaataa sababtoo ah waxa way jawi degan ku jira waxa way hawo fiican baan qaataa xamar markii aan hadda joogno gudaheeda waa aragti waa kulayl guriga marxada ka shida laakiin meeshaan hawaan caadi ahayn baa ka socoto deganaashaha ka jira halkan waxa ay soo jiidatay in dadka imaanaya ay iska qaadaan sawiro waxaana taasi ay shaqo abuur u noqotay dhalinyarada ku shaqeysata xirfadda qaadista sawirka hobbigeyga noqday inaan kaamiristo noqdo photographer oo aan caan ku noqdo kaamiradeeda oo aan aniga xirfad qaas ah u yeesho kaamirada oo aan noqdo xirfadle ku ganacsada kaamiradiisa xeebta leedo habeenkii waxaa ku soo kordhay fursada dalxiis oo aan horey ugu jiri jirin doon dalxiis oo markiiba ay ku dalxiisi karaan 40 qof oo leh maqaayado iyo adeegyo kale ayaa laga hirgeliyay halkan waa caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho waxa ka jirta nolol ka duwan noloshii hore ee Muqdisho lagu tilmaami jiray waxaan joognaa xeebta Leedo waxaan dul saaranahay doonyaha lagu dalxiiso ee laga hirgeliyay xeebta Leedo waqtigu waa habeen waxaan dusha ka saaranahay mid ka mid ah doonyaha halkan lagu damaasha tago xilliga habeenkiya jawigu waa uu ka duwan yahay waqtigii hore horta waa markii ugu horeysay aan doon badda dhexdeeda ku jirta aan ku dalxiis tagaayo waan habeenkii ugu horeysay aan imaado Leedo haddana waa ku faraxsanahay xilli habeen ay aad u macaan tahay jawigu degan yahay aan waqti ku qaato meeshaan milkiilaha doonta dalxiis ee xeebta Leedo ka howlgasha ayaa ka waramaya adeegyada dalxiisayaasha ay ka heli karaan doontaasi okay aniga waxaa la dhahaa Cabdiqaadir Maxamed Ibraahin aan ku dhashay xamar xeebtan Leedo ayaan ku soo koray dadka u soo dalxiis tagi jiray oo dabar u soo dabar tagi jiray marka xeebti markaa imaadana waxaan arkay weli inaan dooman yar yar ku soconno dadka la qaado la soo wareejiyo la soo celiyo aan lahayn raaxo iyo fadhi iyo cunto xasan lahayn markaas aan iyo yar saaxiibkayga Maxamed Cabdirsaaq aan isku darsanay ra'yi oo ku fikirnay inaan sameyno baashana maalgeliyay waa tan maanta doonti waxaan sameynay doon oo maqaayad ah oo la yiraahdo La Lanterna af Soomaali magaca Fenus Taliido waaye habeenka ayda meesha ka shidan 40 qof ay qaadaa fadhi leedahay suuli leedahay qolka dumarkay oo ku dukadaan oo dadka isaga bedelaan leedahay dhinaca waxaan joogaa xeebta Leedo waxa aan hayaa shaqaanta maestirika doonta La Lanterna oo ah doon dalxiis oo magaalada Muqdisho la keenay oo badda xeebta Leedo markaasi laga hirgeliyay waa mid ka mid ah habeenada ay ugu farxadda badan dabcan bariga ayay kasoo warrami jiray waxaan idinka kasoo warramayaa badda dusheeda Cabdiqani Daahir Cumar oo ka mid ah dadka ku dalxiisaya xeebta Leedo ayaa qaba in caasimadda lagu soo kordhiyo fikrado kale oo maalgashi ah
saacadan waxaan joogaa oo aan siina u soo aaday xeebta Liido. Waxaan kor saaranahay waa doon dalxiis oo lagu soo kordhiyey caasimadda. Caasimaddan aan ku dalxiiseyna ma ahan meel kale, waa caasimadda magaalada Muqdisho. Waxa ayna rabtaa fahan iyo qof walba wixii khibrad uu hayo inuu ku soo kordhiyo. Marka aad aan ugu faraxsanahay caawa waqtigeyga inaan meeshaan ku qaato halkaana aan joogo. Abdaasiis Ibraahin Xamadokey, TV Universal, magaalada Muqdisho.